waxaan maanta aan soo qaybinay in agabyo kala gedisan kuwaas oo aan u kala qaybinay haweenka iyo ragga ee kalluumaysatada ku nool ee degmada Marko. Maanta waxaan wax u qaybinay danyarta kalluumaysatada ee isugu jiraan haweenka iyo ragga, haweenka oo ka kalluumaysta ka ganacsada kalluunka, ragga oo ayagana kasoo kalluumaysta badda gudaheeda ama macnaha markaasi kalluumaysi badda u aado. waxaan mashaariicdeen inta badan aan ku garab qabanaa ku garab istaagnaa danyarta kalluumaysatada si ay markaasi wasaaraddu u hagab tirto baahiyahoodii gaarka ah ee qabaan dhanka kalluumaysiga. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.